kulan wacan saaxiibada aynu jecelnahay oo ku soo dhawaada qisadii jaceyl ay taxanaha inoo aheeday mahad iyo maandeeq qaybteedii lixaad balse inta ugu galin qaybta lixaad fadlan laag inoo saar muuqaalka siina share gareey qaybtii hore waxa inoo joogtay maandeeq oo xaaladda ay ku cakiran tahay lagana rabo lacagtii mahad lagu daweeyay isla markaana qayb ka mid ah dahabkeeda suuqa geysay laakiin nasiib xumo ku weysay qiimihii ay ku rabtay maandeeq waxay isku dayday in ay lacag amaah ah oo ay dawada hospitaalka ku bixiso ay meel un ka hesho balse nasiib xumo meel walba oo ay u doontay waa ay ka weyday ugu dambeyntii waxay go'aansatay in ay xaafadii iyo sanduuqii hooyadeed ku soo noqoto oo ay soo iibiso wixii dahab ahaa ee meesha ku haray maadaama aysan meel kale oo ay wax u doonto aanan jirin xaafadii ayay ku soo laabatay wixii dahab ah oo haysatay intay wada qaaday ayay suuqa geysay soona wada iibisay dhakhtarkii ayay lacagtiisii oo dhameystiran siisay mahadna waxay u qaaday gurigiisii oo aysan cid kale la degnayn maadaama uu iskaabula iska ahaa balse waxaa guriga la degnaa qoys kale oo guriga iyagaba iska lahaa isana uu ugu jiri karo maalmo kale ayaa u bilowday weli waxay la garab taagan tahay daryeel iyo xanaaneyn iyada oo garabka haysa ayay suuliga geysaa inta cuntada ay u kariso ayay gacanteeda ku siisaa dharka iyada ayaa u dhaqdo dawooyinkiisana waa ay siisaa maalintii oo dhan ayay saasi u xanaanaysaa habeenkii lama seexan karto oo waa gabar sharcigana uma fasaxayo waxay ku fikirtay in gurigoodii meel u dhow qol ugu kirayso si ay halkaasi ugu xanaanayso habeenkii fiidkii horena ay ula joogto cuntadana ay xaafadooda ugu soo qaado iyada oo aanan cidna ay dareemin sidii ayay yeeshay waxayna u kiraysay guri u dhow oo ay leedahay gabar ay saaxiibo yihiin ninkeedana qurbaha jiro wax walbana siduu yahay ayay ugu sheegtay halkaas ayayba xanaaneyn ugu bilowday oo xaafadda ayay si qarsoodi ah cunada ugu soo qaadaa wayna u geysaa wax walba oo lacag ah oo iyada soo galana isaga ayay dawooyinkiisa oo u baahan yahay ugu soo iibisaa dhar xataa ma gadato isagii xanuunka waxaa u dheer murugta iyo walwalka ka haysta rafaadka gabadha mar walba wuxuu ka fikirayaa sida uu xaal noqon doono iyo waxa uu uga abaalgudi doono muddo kadib waa uu soo bogsaday wuxuuna bilaabay in uu wax xoga socdo rajadii ayaa u soo laabatay gabadhii maandeeq ahaydna farxadeedii ayaa sii korortay maadaama ay arkayso in ay guuleysatay waajibaadkeediina ka soo baxday ugu dambeynna wuu bogsaday isagoo dib u bilaabay waxbarashadii iyo noloshiisii kale ee caadiga ahayd habeenkii dambe ayuu ku ballamiyey meel ay asxaabta ku caweeyaan hadda waxa uu rabaa inuu u mahadceliyo maandeeq oo dahabkeedii dawada ugu iibisay waxa uu soo qaaday ubax cas iyo dhowr hadiidood oo ugu farxiyay isaga oo dhahayo xabiibi waxa aan kugu abaalgudo ma aqaan balse nafteyda waxaan ka ballan qaaday inaan qalbigayga cid kula wadaajin nafteydana aan adiga ku huro maandeeq iyada oo dhoola cadaynaysa ayay ugu jawaabtay wax walba jaceylka aad i siisay ayaa igala weyn aniga waxay ugu sheekaysay murugadii ay soo martay iyo sidii ay u soo xanaanaysay waxayna tiri adduunka waxaa iigu murugo badnayd maalintan waayay wax kuu qubeeya maalintaasi waxaa qalbigayga ku soo dhacday inta sheekh u yeerato igu mehri ma dhahdaa si aan cid kaleba kugu raadinin jawi farxadeed iyo jaceyl dhab ah ayaa bilowday maalin iyo habeen oo dhan waa la wada hadlayaa dhib iyo dheefna waa la wada qaybsanayaa mahad oo jaamacaddii wax yari ugu harsanayd ayaa durbadiiba dhammeeyey jaamacaddii iyada waxay la garab taagnayd taageero iyo dhiirigelin maadaama uusan waxba haysan waxay ku xisaabtami jirtay tagsigiisa iyo qarashkiisa kale maalintii qalinjibintiisa waxa ay u dhigtay xaflad aad u qurux badan maanta waxaa la joogaa xilligii ay midoobi lahaayeen markii habeenkii la gaaray ayay istirikadiis ugu dhig oo gurigiisa oo aanan ka fogeyn ugu tag si ay jawi degan oo labadooda oo keliya ugu hambalyayso kalana hadasho waqtiga guurkooda balse markii ay guriga sidaasi u soo gashay waxay aragtay isaga oo aad u marqaasan oo bacjaad ahna ag taalo xabad sigaar ahna afuufayo naxdin badana waa ninkii ay ku soo daashay halkaa ha inoo joogto qaybtii lixaad ee qisadii jaceyl ee mahad iyo maandeeq hadduu rab raalli ka noqdo la soco qaybta xigta daawade haddii aad nala soo gaartay gabagabada muuqaalka laag saar muuqaalka siina sheer garay